حفلت وهركيد سرية يسوق بنقابيان معمول كمعلمين تيارديد بيكسيقه سدح حاج علي قرده يا هيد مدلوه بالمرينة يارديد كالما هوريك قلي امتحان كسنة دوكسياتك لبدا كن لباتن يلبو لبدا كن لباتن يسدح دوكسيقه سي مناصبة نوكا قبزون تيقرون كبدا عكتا حلو كسما يقرده ايا وحا كسوق قلي قرميره وحبرشد قبل ككركار معمول كدق مدى قرده كان قبل ككركار كار قار كميدا مامولا دا اسكولا دا قردو واردين تا دالا يارديدا يارديدا واحكابرا تا اسكول كعاج علي همقالا دا قردو ايو مرتي شرف كالي وغورين ميد كميدا ارديدا حفلة دا سوقة بانقابسي اي دفع ديه كالدوانا كبحا اسكول كا يا تاريخ اسكول كحوستي واحد دكسيك حاج علا اساسي سرادي لغو كل افر التوان كي بيشي سيدادات صدح ديادي وحين دفع ديو غوري سكبح دي اما اي كاقن كقلن بدلتي لوود كلاتني كود وحينا هاين لاتني افر لاتني كو ارضي دفعاتي حقتينا وحي يغونا سي ودا جيره او قلن قاتين سنه لوود كلاتني كود سنه لوود كلاتني كود الى لوود كلاتني لوود وحينا هاين 17 ارضي لوود دفعاتود اسكول كقلن قاتين وحي هاين وحي رولاهانتي اسكول كوريبن راد ادوين aan la hilmaami karin waxaan ka qayb qaateen hor socodkii hor marka iskuulkeena maamulka dugsiga hoose dhexe Haaj Cali Qardho iyo qaar ka mid ah waalidiinta iyo waliba maamulayaashii kala duwanaa ee ka soo qayb galay iskuulka ayaa halkaas ka hadlay aan barnaamijkan ardada iska leh iyaga hoggaaminaya iyaga hormuud u ah anaguna dimuqraadiyada ardada aan u qaadanay anaguna iyaga u daadajinay nidaamka inay fahmaanino daadihiyaanin marka waxa la yahay ardada aad baa mahadsantihiin oo yooyinka oo ah laf dhabarta waxbarashada marka Allah iyagana ha barakeeyo aan dadaalkii baan ku jirnaa xafladaanu waa teeramkii koowaad ardaydi kaalimaha galay waadin hambalyeenaya iyo ardadii halkan ka hadlaysay oo wacyigelinta dhinac walba loo eego ee ama af Soomaali ha noqoto ama af Qur'aan ha noqoto ama Carabi ha noqoto ama af Ingiriis ha noqoto halkan ka hadlayay oo wacyigelin iyo baraarujin ka jeediyana mahad baan u celinayaa laakiin waxaan u balan qaadayaa ardada eedadka ah ee halkan jooga ee reer Haaj Cali ardayda ugu sareeya hadii uu gaari karo imaam noow iyo soonaha uu degan yahay ama basna waalaya iskuulka hadduu gaari karo inuu iskuulka free ku dhigan doono hadii rabiidmo free anaguna sidoo kale insha Allah waxaanu diyaar la nahay maadaama iskooladii ugu waaweynaa iyo maxaad ka soconaa secondaryasha wax Allaale wax kasta waa la garab taaganahay ardada ka soo baxda sidaadada waxa way 4 iyo 3 iyo 2 intaas ka raba diyaar baan la nahay insha Allah waana gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Qaal kormeeraha waxbarashada gobolka Karkar Mahdi Yusuf Gacayte gudoomiye ku xigeenka koowaad ee gobolka Karkar Cabdi Aziz Yusuf Aamir ayaa soo gulaanaday hadalada xafladda kelmadda koowaad waxaan u hambalyeynayaa ardada kaalmaha hore ka galay imtixaanka teeramka sanad dugsiyadka 2022-2023 hambalyaan leeyahay ardayda kale oo iskuulka dhigatana waxaan leeyahay dadaala insha Allah inagu markina waa gali doontaan waalidiinta ka soo qayb galay madasha waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalka aan ku bixinaysaan ubadkiina siiba hooyooyinka oo mar walba garab taagan aruurta iyo waxbarashada waxaan ku dhiirigelinayaa maamulka iskuulka macallimiinta iyo hooyooyinka iyo waardiinta guud ahaan in waqti la galiyo waxbarashada aruurta inaan xafladaan sharafta leh lagu qiimeeyay ardaydii kalka koowaad ee waxbarashada kaalimaha hore ka gashay sharaf weyn bay tahay galabta waxaan ku faraxsanahay ee u bixii dalka Soomaaliya oo dugsi dhexe iyo dugsi hoose ee dugsiga Sheikh Cali inaan hortaaganahay oo abaalmarimahooda iyo kaalimahooda ay ka galeen qaybaha koowaad ee aan dul taaganahay waa ku faraxsanahay ma sha Allah waan leeyahay xaqiiqatan xaflad laga soo dhex muuqdo ama la soo horistaago oo la dhiirigeliyo waxa ugu mudan daayartan oo kale gabagabadii munaasabadan ayaa abaalmarino kala duwan waxaa la gudoonsiiyay ardaydii kaalmihii hore kalay sanad dugsiyeedka 2022-2023 Cabdi Casiis Ibrahim wararka warbaahinta Jubaland magaalada Qardho